kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalkeena dabagalka wararka kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda soomaaliya oo awood uga saaray shacabkii degganaa xaruntii ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya howlgal burburin ah oo ka socda weli dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaan faahfaahino iyo macluumaad idinkaga haynaa booliska soomaaliyana waxa uu war culus ka soo saaray dhulkii la burburiyey ee degmada boondheere oo shacabka sida awood ah looga saaray haddaba taliska booliiska soomaaliya maxay ka yidhaahdeen howlgalkaasi weli socda wararkeena kalena waxaa ka mida xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda raysul wasaare xamse cabdi barre isaga oo sheegay in afar wasiir awooddooda hoos loodhigay haddaba waa kuway wasiirradaasi magacyadooda iyo faafaahino ku saabsan ayaad daawan doontaan imaaraadka carabta wuxuu qaaday tallaabo culus oo la xidhiirta soomaaliya xilli ay dad badan bogaadiyeen tallaabadan ay qaaday imaaraadka sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad warkeena ku daawan doontaan sanatar maryan oo dood culus ka keentay xilka loo magacaabay jenaraal bashiir goobe oo ay sheegtay in ay ceeb ku tahay inuu aqbalo xilkaasi iyo booliiska koonfur afrika oo xirhay libiyan ku jiray xiro milateri oo sharci daraa ah wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan waa maalin axada sideedlabaatanka julaay sannadka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo <melodicolo> biir oo <melodicolo> ka mid noqon saaxiibada halkan ku xihan haddii aad horeynala joogtayna ls mq halwaxaakubilaabaa warkeena ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa booliska ayaa waaberigii hore ee saakay howlgal culus ku qaaday degmada boondheere ee gobolka banaadir halkaasi oo ay ka sameeyeen howlgal burburin ah ciidamada ayaa cagta mariyey xarun ay horay u deganaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya taasi oo ay muddo dheer deganaayeen da dad shacaba wararka ayaa sheegaya in xalay sakh dhexe ciidamo lagu daadiyey halkaasi kadibna shacabka lagu amray inay la baxaan alaabtooda waxaana xigay inay burburin ku bilaabeen gaadiidka cagaf cagafka agaf, ah oo ay wateen ciidamada horay ayaa shacabka deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha loogu wargeliyey inay ka guuraan goobtaasi waxaana jirtay digniino dhowr ah oo la siiyey balse ma qaadan waxaana mar qura saakay weerar culus ku qaaday ciidamada oo awood u adeegsanayay dadka ujeedka ayaa ah in dhulkan oo ah mid dowladeed loogu adeego shacabka soomaaliyeed islamarkaana ay degayso wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu leh dhulkaasi sida dowladdu sheegtay xaaladda goobta ayaa lasoo warinayaa inay haatan tahay mid deggan waxaana ciidamadu ay xireen dhammaan wadooyinka gala io kuwa ka baxa halka ay ku taalo xarunta dowladda soomaaliya ayaa horay sidaan oo kale u burburisay xaafadda debdemiska oo ahayd dhul dan guud a waxaana laga raray shacabkii deganaa halkaasi toddobaadkii hore sidoo kale waxaa la burburiyey xaafad kale oo ku taala ceelasha biyaha ee duleedka muqdisho kadib markii gabar uu dhalay maxamed siyaad barre loo xukumay dhul ku yaala halkaasi oo ay deganaayeen dad shacaba waxaana weli taagan xiisad ka dhalatay burburinta lagu sameeyey halkaasi hore ee wararkeena ayaa daawaneysaan isla wararkaasi burburinta haddaan eegno afayeen booliska soomaaliya cabdifitaax aadan xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgal burburin ah oo ay ciidamada ka sameeyeen degmada boondheere ee gobolka banaadir afhayeenka ayaa sheegay in dowlada soomaaliyeed ay la wareegtay xarunta wasaarada arrimaha gudaha oo ku taala degmada boondheere si loogu shaqeeyo dadweynaha soomaaliyeed maadaama ay degeyso wasaarada arrimaha gudaha waxaan <muchan> rabaa inaan u sheego bulshada soomaaliyeed xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taalay degmada boondheere agagaarka jubba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd xarun loogu adeegi jiray bulshada in maanta ay la wareegtay dowlada soomaaliyeed ayuu yihi afhayeenka sidoo kale afhayeenka ayaa xusay in dib loo dhisayo xaruntan islamarkaana uu diyaar yahay mashruucii dib loogu hirgelin lahaa xarunta wasaaradda si ay u shaqayso afhayeenka ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabkii deganaa dhulkan la burburiyey kuwaas <muchos> oo ugu dambeyn laga raray xarunta oo muddo soddon sano ah ay deganaayeen dhinaca kale afhayeenka booliiska ayaa digniin adag udiray dadka weli degan dhulka danta guud wuxuuna sheegay in looga baahan yahay inay ka guuraan isaga oo ugu baaqay inay la mid noqdaan shacabka saakay oo uu tilmaamay inay si nabad ah uga guureen goobta dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhinaysay howlgalada ay ku burburinayso ama shacabka ay uga saarayso dhulka danta guud oo ay in badan degnaayeen da shacaba dabagalka wararka ayaad nagala socotaan wararkeena kale haddaan eegno xildhibaan saadaq cabdulaahi cabdi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisal wasaare xamse cabdi barre xildhibaanka ayaa si gaar a eedeen culus ugu jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuxuuna sheegay inay awood tir ku sameeyeen wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda saadaq ayaa shaca ka qaaday in la cuuryaamiyey afar wasaaradood oo kale ah amniga gaashaandhigga arrimaha dibadda iyo maaliyadda waxaana uu tilmaamay in wasiirada la hoosgeeyey shakhsiyaad kale iyo shirkado kuwaasi oo qabanaya shaqooyinka muhiimka ah ee wasaaradahaasi sida uu hadalka u dhigay wasaaradaha qaranka gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga iyo amniga maaliyadda iyo arrimaha dibadda oo ay ahayd in qaranka loogu adeego waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen waxaana laga dhex abuuray awoodo kale o qarsoon sida hay-ado iyo wakiilo idman ayuu yidhi xildhibaan saadaq cabdulaahi cabdi sidoo kale wuxuu kusii daray waxaa kale oo jira shirkado qandaraaslayaal ah oo shaqadii wasaaradahaasi la wareegay waxayna galeen heshiisi amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin xildhibaanka oo hadalkan ka jeediyey baarlamaanka dhexdiisa ayaa sheegay in wax shaqo ah aysan haynin wasiirada qaar islamarkaana aysan haynin wax mas-uuliyad ah balse keliya ay ku magacaaban yihiin wasaaradaha ay joogaan madaxda wasaaradaha waxa ay maamulaan qolfoof maran maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba ayuu markaila yidhi xildhibaanka horay ayaa eedeen noocan oo kale ah waxaa u jeediyey xubnaha mucaaradka oo sheegay in madaxweyne xasan sheekh uu isku soo koobay awooddii dalka oo dhan ويهاي سي ادولا وركي وراركي اقدم بي يا عالم كا فضلا سبسكرايب سار يوتيوب كان او فرقن بلالك سي وراركينا ادولا سعطة مركان او حان ايجينا دولد اسو تاقة اماراتك عربتا ايا قادي تلاب علوس او اي جيني سو حريرك صوماليا وعان حافيس عصوب او مهيم او اه حريرك اسك اي كفر تاي مغالد عاسمة دا اه اي مغدشو سفيرك اماراتك او قابل سان اريمه احمد جمعة رميثي ايا magaalada muqdisho ka daafuray xarunta bixinta dalkugalka taasi oo hadda kadib dadka soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan fiisaha danjire axmed ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka xaruntan ay ka mid tahay xoojinta xiriirka soomaaliya iyo imaaraadka carabta ayna ka go'an tahay inay sii horumariyaan iskaashiga ka dhexeeya labada dal xaruntan cusub ayaa waxa ay noqonaysaa qunsuliyadii ugu horeysay oo imaaraadka carabta ka furo muqdisho tan iyo burburkii dalka kadib imaaraadka ayaa ka aya mid a dowladaha carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh dowlada federaalk soomaaliya wuxuuna xiriirka sii ballaartay kadib dib-u doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee shan io tobanki mey labakuabaaaakii dowladda imaaraadka ayaa soomaaliya ka aya taageerta dhinacyada dhaqaalaha biniaadanimada iyo ciidamada waxayna saldhig ku leeyihiin muqdisho kaasi oo ay joogaan saraakiil sarsare oo tababara siiya ciidamo katirsan kuwa dowladda waayahay weli baahinteena ayaan ku guda jirnaa gebagabada ayaana ku soconaaye senator maryan faarax kaahiye oo ka mid ah gabdhaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa dood adag ka keentay xilka loo magacaabay genaraal bashiir goobe oo loo dhiibay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo ay horay u lahaayeen haweenka soomaaliyeed senator marian ayaa sheegtay in meesha ay ka baxday xuquuqdii haweenka kadib tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo sameeyey magacaabistan sidoo kale waxa ay isla xidriirisay arrintan iyo kiiskii xildhibaan fowziyo yuusuf xaaji aadan oo ay sheegtay in horay looga hor istaagay kursiga midooda afrika inay u tartanto iyadoo la og yahay sida looga hiiliyey xildhibaan fowziyo iyo diidmada loo diiday kursiga midooda afrika hadda waxaan la yaaban nahay oo cadaalad dara ah in wasiirka haweenka soomaaliyeed loo dhiibo jenaraal loo adeegsan karo ciidanka xoogga dalka aaway xuquuqdii haweenka soomaaliyeed laf oo ah si, lafdhabarka u ah jiritaanka dowladnimada sidaasi waxaa qoraal ay soo saartay ku tira senatar maryan faarax kaahye waxaa kale oo ay sii raacisay waxaana aqaan haween soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga oo ka haysta b h d arrimaha haweenka caruurta iyo xuquuqul insaanka maxaa xilka wasiirka logu dhiibi waayey ayay raacisay qoraalka sanataradda ayaa waxa uu u qornaa sidan fowsiyin yuusuf xaaji aadan iyo kursiga ugu sareeya ee midooda africa iyo xilka wasiirka wasaarada haweenka xildhibaanada labada aqal ayaa fowziye siiyey awood buuxda oo ay jamhuuriyadda federaalk ku matasho labada gole ayaa xildhibaan fowsiye u aruuriyey lacag lagana qaaday dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa kale oo ay tiri xildhibaanada sharafta leh waxaan weydiiyey aaway awoodii aan xildhibaan fowziye shalay ku ansixinay si mug iyo miisaan leh oo aan taariikhda loo arkin aaway awoodii dastuurku inoo ogolaaday ee ah mid lama taabtaana aaway sharaftii heybadii imaamuuskii guud ee labada gole astaanta u ahaa aaway awooddii labada gole guddoomiye madaxweyne ra-iisul wasaare iyo xukuumadiisa ku ansixiyeen sidoo kale qoraalkeeda oo aad u dheeraa waxa ay ku tiri xildhibaanada sharafta le maanta waxaan taagannahay isgoyskii xaqa iyo baadilka lagu kala sooci lahaa waana waajib ina wada saaran in aynu awooddeyno dastuuriga ah soo cishanno kursiga xildhibaan fowziyo loo diidey maxaa lagu badishay yaase awood u leh in uu buriyo go'aanka labada aqal dhanka kale shalay waxaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka loo magacaabay generaal goobe iyadoo la ogyahay sida looga hiliyey xildhibaan fowziyo iyo diidmada loo diiday kursiga midowda afrika hadda waxaan la yaabay oo cadaalad dara ah in wasiirka haweenka soomaaliyeed loo dhiibo jenaraal loo adeegsan karo ciidanka xoogga dalka ayay qoraalkeeda ku tiri sanatar maryan waxaa kale oo qoraalkeeda ka mid ahaa ama qayb ka ahaa aaway xuquuqdii haweenka soomaaliyeed oo lafdhabar u ah jiritaanka dowladnimada haweenka soomaaliyeed maanta waxay mudan yihiin in loo dhiibo xilka wasiirka haweenka maadaama shaqadu tahay daryeelka haweenka caruurta iyo xuquuqdooda in wasaaradda haweenka hadda loo magacaabo qof aan aqoon dareen iyo waaya aragnimo midna u lahayn waxay tusaale u tahay sida loogu tumanayo xuquuqda haweenka soomaaliyeed qoraalkeeda ayay ku soo gebagebaysay waxaan aqaan haween soomaaliyeed oo dalkii iyo dibadda jooga oo ka haysta b h d arrimaha haweenka caruurta iyo xuquuqul-insaanka maxaa xilka wasiirka loogu dhiibi waayey ayay raacisay dowladdii waatan daryeesho shacabkeeda gaar ahaan haweenka iyo caruurta waana astaamaha lagu faano ayay qoraalkeeda kusoo gebagebaysay sanatar maryan farax kaahiye oo ka mid a haweenka ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya tallaabadan waxaa horay sidoo kale uga dhiidiyey ama u dhaliilay siyaasiyiin badan oo kasoo horjeestay tallaabadii ra-iisal wasaare xamse uu ugu magacaabay bashiir goobe inuu noqdo wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee, ee dowladda soomaaliya gabagabada ayaanu soo gaarnay ugu dambeyn sagaashan iyo shan qof oo u dhashay dalka libiya ayaa la xiray kadib markii looga shakiyey in ay ku qaadanayaan tababar sharci dara ah xilo military oo ku taala dalka koonfur africa sida ay boolisku sheegeen booliska ayaa xoog ku galay xerada oo ahayd meel beer ah white river oo ah magaalo yar oo ku taalla gobolka waqooyiga ee bumalanga booliska oo galay xaruntaasi waxay sheegeen inay halkaasi ku arkeen teendhooyin hub sharciyeysan iyo qalab kale oo militari ku jira sidoo kale boolisku waxay sheegeen in xirada ay ka heleen maanduuriyaal ay ka mid yihiin xashiishad iyo kokayn sidaa la sheegay booliska waxay goobtaasi galeen toddobaadkii hore kadib markii ay heleen xog qarsoodi ah oo ku saabsan waxaa halkaasi ka socda sida laga soo xigtay afhayeenka booliska athlanda maathe waxaa lagu eedeeyey libiyaanka in ay been ka sheegeen dalabkooda fiizaha iyagoo sheegay in loo tababaro ilaalo ammaan xirada waxaa markii hore loo diiwaangeliyey in ay tahay meel gaara oo lagu tababaro ilaalada ammaanka balse waxay u muuqatay in sidaasi laga bedelay oo si kale loo isticmaalay wakaalada wararka a f b ayaa kasoo xigatay afhayeenka labaad ee booliska donald mudhululi oo sidaasi sheegaya waxaa kale oo uu sheegay in milkiilaha shirkadda uu yahay qof u dhashee koonfur afrika booliiskuna ay wadaan baaris la xiriirta haddii uu u haystay sharci in xerada ay u shaqayso qaab milatari marka <marcheal> laga soo tago in lagu xadgudbay qaanuunka socdaalka waxaa sidoo kale libiyaanka looga shakiiyey in ay galeen dembiyo halis ah sida ay sheegeen dadka deegaanka oo ka cawday falal kufsi ah sida uu sheegay ninkan dhinaca kale booliiska waxay hadalkooda ku caddeeyeen inaysan jirin khatar deg deg ah oo ku soo food leh bulshada deegaanka heerka dembiyada koonfur afrika ayaa waxaa kordhiyey shirkadaha ammaanka ee gaarka loo leeyahay tobankii sano ee lasoo dhaafay shirkadaha ka shaqeeya ammaanka waxay kordheen afartan boqolkiiba sida lagu sheegay warbixinta hay-adda maamusha howlaha ammaanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano bisiriya waa arrin caadi ah in dadka u dhashay dalalka kale ay shaqooyin ka helaan shirkadahan wadankaasi saliidda hodanka ku ah waxaa ka jiray foodo laga soo bilaabo markii ciidamada nato ay xukunka ka tuureen labada kun koo iyo tobankii mucamar kadaafi hogaamiyihii dalkaasi libiya waa halka ugu muhiimsan ee safarkooda ka bilaabaan muhaajiriinta kumanayaalka ah ee doonaya in ay yurub soo galaan mar dalka waxa uu ahaa kan ugu nolosha fiican afrika wuxuuna lahaa caafimaad iyo waxbarasho bilaasha balse xasilooni darada ayaa keentay in barwaaqadii dalka uu ku jiray kala daadato dadka ka faalooda arrimaha dalkaasi waxay sheegaan in kooxaha ka jira dalka ay ciidamada lugta ka qortaan dalalka ka hooseeya saxrahahwgalka ay ciidamada booliisku sameeyeen wuxuu keenay in laisweydiiyo su-aalo ku saabsan ammaanka xuduudda koonfur afrika sagaashan iyo shan qof oo u dhashay libiya ayaa la xiray waxaana su-aalo weydiinaya mas-uuliyiinta ku shaqada leh booliska kama hadlin cidda ay maxaabiista ka helayeen tababarka militari oo ay qaadanayeen warkii aad ka daawanayseen janaalkeena dabagalka wararka waanaga intaa u aad ku mahasantihiin daawashadiinna fadlan haddii aad nagu cusub tahay nogu soo biir oo kamid noqo saaxiibada هل كان كهران؟ انت كوكو المينو يا نصوص عذا نبتقليو